kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada channelka Daljir Media kadib kulankii maanta magaalada Muqdisho gaar ahaan hotelka Dikaale ee ku yaala gudaha Elaboorka Aadan Cabdi ee magaalada Muqdisho ku dhexmaray Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah midowga musharaxiinta iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabay guddi isugu jira xubnaha ka socda midowga musharaxiinta iyo dowladda federaalka kuwa oo ka shaqeyn doona banaanbax la qorsheeyay inuu dhaco dhawaan kadib shirkii ay isugu yimaadeen dhinacyada siyaasadda Soomaaliya 25 bishii Febraayo oo ay ku gaareen in dib loo dhigo banaanbax marka loo balansanaa Jimcihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxa la qorsheeyay shirkan maanta qabsoomay dhinaca musharaxiinta ayaa waxa ay dowladda federaalka ka dalbadeen in raaligelin ama cudurdaar laga bixiyo dhacdadii dhacday 19 Febraayo sanadka 2021 guddiga qabanqaabada banaanbaxa oo ka kooban 6 xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir iyo midowga musharaxiinta ayaa waxa ay kaliyiin xubnaha la magacaabay kow Xuseen Xundubey Jimcaale wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya laba Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish gudoomiyaha gobolka Banaadir saddex Cabdiraxmaan Cabshakuur Warsame musharax madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya afar Daahir Maxamuud Geele musharax madaxweyne ahna wasiirka hore ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya shan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna musharax madaxweyne lix Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala wasiir ku xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya lixdan xubnood ayaa waxa ay soo qaban qaabin doonaan qaabkii uu dhici lahaa banaanbax nabadeed sida la sheegay ka oo ay musharaxiintu ku muujinayaan cabashadooda magacaabista guddigan ayaa salka ku haysa kadib markii ay heshiis ku gaareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo midowga musharaxiinta in si wadajir ah looga shaqeeyo abaabulka banaanbax nabadeed iyada oo laga taxadirayo halista amni iyo waliba midda caafimaad ku xeeran xaaladaasi lana raacayo tilmaamaha hay'adda amniga iyo kuwa caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyay aad looga hadlayaa faafitaanka cudurka COVID-19 ama coronavirus guddiga labaad ee Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu magacaabay ee baaraya dhacdadii 19 Febraayo ayaa ah min 3 xubnood oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta oo kala ah Asriye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe laba Korneel Maxamed Cabdulqaadir Xaaji saddex Asriye Guuto Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare afar Asriye Guuto Maxamed Cali Bariise shan Gaashaanle Dhexe Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud lix Xuseen Macalin Maxamuud lixdan xubnood ayaa iyaguna waxa ay sidoo kale ka soo shaqeyn doonaan baaritaanka dhacdadii 19 February ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ka oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku joojisay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen midowga musharaxiinta ka oo rabshada isu bedelay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kula dardaarmay guddiyadan in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday